markay saa u dhaqaaqeen uu soo istaagay albaabka ayaa arkay gaarigeena uu garanayo in la jabsaday mu soo gelin salaada ugu yarkaadi markay saa looga baxay ugu soo dhaqay arba soo bax gaariga wala jabsaday tan seex dadii bay imanayaan oo marka salaadii la galo waalidka tukan kareen marka salaadii la galo baawurti la jabsanaya waxaan arkay gaarigiyo labadii taayir ee laga furtay oo dadna xagga dambe dhulka loogu dhuftay gaariga xanuun dhashkoorka dibigiisu qalaalan yahay oo moodin waraabo cunayo xaaladdu aran sanoo saxaarada koorboy ka badan tahay intaas oo dhan lala baxay dibada markuu yaalo kala deewad ka filaysaa inoo ay burcada ma la jabiyo ama wax laga laakiin gaariga guriga dhex yaalo oo maxay deerkii iyo albaabkii ku xiran yahay inaad aragtido la jabiyay de waa wax maaragtay xarig bay dusha kaga xirxireen si ay u ogaadaan haduu qofka albaabka sanqadhowda uu dareemo oo maaragtay albaabka soo furo kale tuug bin iskaga jirni de muluq muluq loo walaalo fool xuno qaab xuno ama wax sito oo wax baanaday wax lagu furay sitee laakiin waa gaari qurux badan oo kaaga la mid ah la wataa kamana shigi sid kamana yabaala sidee nin kula shaqeysto suuqa kula joogaad moodas marka godkaasi gashay imika god la iskaga karama caasimadda Hargeysa waxaa maalmihii ugu dambeeyay aad dadku ay ugu dheg taageen cabashooyin soo tarayo ku aadan burcad furfuranaysa gaadiidka. Burcadan ayaa si badheedhah gaadiidka u bartilmaamadsanaya habeen iyo maalinba, iyada oo qofka laga eeganayo jaaniska uu meel galay ama sidoo kale u hurdo. Hargeysa waayadii hore waa ay ka badqabtay gaadiidka in si dhab yar loo furfurto. laakiin burcadani waa ay ka duwan tahay oo si farsamaysan ayay gaadiidka u dhacayaan ama ay furfuranayaan gaarigaygu wuxuu lahaa alarm xitaaniga markii aan masaajidkii yimid een ragcadii horeysay tukanay ragcadii labaad galnay suuradaha waa tala dhaadheereeyo weliba waxaan sameeyey gaariga albaabka kusoo dhaweeyey si haddii lacala dee aad waxaan u maqlo dee aan uga warhayno dabeeto markii aan salaadii ragcadii labaad galnay barta kala marinayo ayaa waxaan maqalnay alarmigii wiiq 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 dee salaada ku jirna waxaan sinaday kolley wax waliba dhici karaa hadda hadduu xayawaan taabtay iyo haddii la jabsaday wax waliba dee sistamkan dee alarmiga uu qayliyaa salaada ka muhiimsan marno salaada aan iska wadanay kadib markii ragcaddii saan uga baxnay ayaa nimaan saaxiibna cabdicasiis yuusuf bakaa la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey oo markaa isaguna soo gelayay masaajidka laakiin markay saa u dhaqaaqeen uu soo istaagay albaabka ayaa arkay gaarigeygana uu garanayo in la jabsaday mu soo gelin salaada ugu yarkaadii markay saa looga baxay bay ugu soo dhaftay arba soo bax soo bax gaariga waa la jabsaday qayladana waan maqlayay marka hore dan waan soo baxnay waxaanu aragnay gaarigiiyo intay muraayad dheeree dhinacee saddex geestaa jabiyeen ay kala baxeen saddex kinkood buu lahaa lugooyinkan dambe inta badan kinkoodhadan yarada tv-ga xagga horena midbaa ku taala labada kursiya horena xaggooda dambe waxaa ku yaala laba mid saddexdiiba way la baxeen weliba waxay raacsaen fiirsigii yaraayee biraha haysaa u gelayay kinkoodhada dambe ku xidhnaayeen iyagana olreedi way raacsadeen marka horta waa sidaa de wax weyn awal waxaynu arki jirnay uun gaadhiinta dee marka meel dayacan la dhigo mureedhaad laga goosto iyo waxyaaba yaroo fudfudud oo weliba marka gaariga meel dayacan aad kaga tagtaa imika waxaad moodaa inaanay ka duwan tahay oo niman farsamo yaqaanaa oo waxa weeyaan gawaadiidkii aanu kaga nabadgelayn gurigii oo ugu soo dhacaya deyrkii geerish aan kaga nabadgelaynin maxaa la yidhaha xataa ay soo gaadheen heer masaajidadii awal waxaynu arki jirnay masaajidada oo de kabaha un laga xado oo kabaha un lays yidhahdo bal kabahaga un meel ahed laga warwaro waxa weeyaan xataa masaajidadii bay imanayaan oo marka salaadii la galo waalidka tukan kareen marka salaadii la galo baawurtii la jabsanaya weliba waxaa muujinaysa inay niman farsamo yaqaanaahin muddo kooban ay waxa weeyaan gaadhigii intay waxay doonayaan kala baxayaan oo magaalada oo dhan halkaad martaba saddex qof haddaa ku wada fadhiistaan qof ka mid a ka cabanaya dhacdoodan marka aadna way u soo maxaa la yidhaahdaa badanaysaa oo habeenna habeen kuma daraysa wadiyaad waa sheekay imika waxay noqotay hadal hayn caadiya dadku inay cabashada dadka dadweynaha marka aniga haddaan tayda ka warramo waxa weeyaan isagoo goor habeennima isagoo gurigeyga guriga hor yaalla ayuunbaa waxa weyaan markaan soo baxay ayuunbaan arkay un gaadhigiio waxa weeyaan laba taayiroo dambe lagala baxay iyo waxaan yaraa biicelinta ay dhahdaan marka markii ugu horreysa saa u soo baxay de waan yaabo gaadhigii oo si caadiga marka dee taayirada dambe laga saaray gaadhiga xagga hore shakaladaa kor u kaca marka gaadhigii ood moodo qaarka sare la kacday oo aad wax xagga sareen kor loo qaaday aad moodayso ayaan kusoo baxay markii ugu horreysay aan saa u arkay waan yaabo waxaan isiri warmalha waan dhahaaga gaadhigaaga furkiisu inuu taagan yahay baaban u qaatay oo gaadhigeeda caw hubu istaagay baa niyadda iska yidhi waan naxay gurigaan ku yano qadar waan soo noqday waana eegay waxaan arkay gaadhigii oo labadii taayir laga furtay dabeetna xagga dambe dhulka loogu dhuftay dambe waxay ku qaadatay waqti inaan waxa weeyaan gaadhigii laba jeeg soo qaado waxa weeyaan halkii marka
يقولون تلمامي إن أجاب كازو تاجي هاي دور بقول أو دولار لعجاري سها بل سأي كسي سنيان لباتن دولار إيو وحلا هالمالا أرين تاسو يكو تلمامين توق إيو توق الكال رجوا حجرا مكا إن سوقوا كلا هداد مرتير يدنا عجبوا كلا وحجرا إن مرايدا هنو كلا يرق يبيع شلون دكان نهاي نو ضد اللي تهاجنا نوع والبوي هيان هداد دون تي دكان وهيان هداد وانتن دون تو نوع قارو والبوي هيان مرايدي هسه dukaan ma haragaas iyo warag suuqa iska joogo oo inta kuwan ka soo saaraan bay hadana qaar kale kiibinayaan oo ay doonayaan maxay hadee inay lacag yar fudud ka qaataan gaawde de markaa ayna wax laga qabta miyaan ahayn walaalay leen dukaan ma ahay wax alaabta dukaan bay naqaan lagu iibiyo laakiin qof inta wax soo xaday hadana halkan ku iibinayo halkan la taagan
إن عدين يسقق عن تقوى يقف كل لود أنا معها عدين تو سقى بس تبع لما كان يبرع عداد يدد بتشيله ولا على محيط يجي لفت وذكوك عن سينا يوحي كي يبسنا يمر كيدد كصور عنا يقارج يوحي كلا صباحان رك بتشيله سوقه قيمة يرو شبان كسيسنا يلا بعثن دولار شيء يجي لبا بقول دولار أما بقولي كنت دولار تجنا كسيسنا يلا بعثن دولار يوحي كهوس يو يجو تبعتنا محيط قواري ذكوك حدنا يا ده ولا كوانا إحنا رنا هو توجي حاله يلعب سمالك توجي تو كل كالبا لا يرا يقف كي هذا أرك يوحي نسوا حد هذا ذكينا كوك عن سيسدد لعك سيسته adiga laftaadii dakiiskii baad walaal maartay qayb ka qaadatay marka dadkan waxaan oran la bulshada walaal in aanay ku gacan siinina qofku uu isaga laftiisa isweydiyay deesheegan intaas la siiyay xaq uu ka keenay qofkan labaatanka doorkaas inay sheegi $200 ha waxaan waxa caawiya oo u geeyaan xoolaanta badan naga markay naga xadaan ama moobilada ama ay baadada baabuurta ku yimaadaan Ethiopia lageeyaba leey si toos aan qofkii lagu hayo ma la rag laakiin sida loo badinayo waxa leeyahay dumar ka iibsada meelaha ay geeyaan isku geeyaan yatarad waa la raad dib Ethiopia loo geeyaa marka waa wax weer cusub oo inagu bilaabmay oo si adag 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 waliba oo de aan ka balaminayn bo waxaan ku waa nin deg kula gaariyo gaarigaas ku soo garab dhigay tuug bin iskaaga jirni de muluq muluq loo walaalo fool xuno qaab xuno ama wax sito oo wax baanadayo wax lagu furasitee laakiin waa gaari qurux badan oo kaaga lamida la wataa kamana shigi sid kamana yabaal sidee in kula shaqeysto suuqa kula joogad moodas marka godkaas gashay imka god la iskay karama nimankani may qaateen haday aanay helayni cidkeysanaysa waxay arkayaan og yihiin sheegan waxay u qaadanayaan in laga yibsanayo og yihiin marka waxaan oran lahaanay dadkan ka yibsanay war isku falo oo ilaahay ka baqo in la soo xaday waabad og tiro gaaray soo jabsaday ee ka yibsanina sheega hadii aan laga yibsanin macna uma sameynayo su'aalahan موبيل كيغا وين هدي انا عمر اي تو هشو ايغا ويغا قاديان لكن هذا الموبيل رتن كا هادل ستيغا ما قاديان سبب تو واخا وي موبيل كي رتن كا هادل كا عيد بان كا قيبسني اما واخ با وان او غويني ماركا ساسو كلا هدي لا سميهو شيغي وا لوغي ان انو نكن لهين او وخي سمو ييبيين هدي با هيو غين سد مهرده عادي غي ييبي وي بين لها لكن سوق مدو كو ييبني عيدن كي ييبسني سي او فودلاينس قيمه هير كا جبان كا سيسنايسا aya sabab talaban leh marka fariinta labaad aan diray waxa weeyii dadka baabuurta ka iibsanaya waxa la soo xaday oo si ay nooga yaraato hawshaas iska daaya oo ilaahay ka baqa nimanka ka xishoon waay bil Ramadaan 10kii dambeeyay oo taajid ugu jiro inay masajid kurtiisa waliba albaabkiisa gaar ku jabsadaan waxa ka xishoonayaan ma jiro geesta kale dhibanayaashan ayaa fariin u diray laamaha amniga ee arintan ay khusayso فرينا حضرنا لما أبلغ بليس كيني أوشن دبقل آدى السميان إلا قارى السميان تدكاس الجديد بوطان أوشن لغو دبقل أو بركي لسواق بطين تكالي لغو راديو دي واو وير لغو بلعمي مركين حالة بوليس كو آدى دبقلان أبلغو وحوق لغو شغي واو قروبيو واو كلدادا واو وحوضا صعدا نوية كومة تلان تكسيلة كومة تلان مساها وتوك وبرد هانتي ومدى مكان نمكا في رجال الله يشرى الله دبا غلو هاكا هولا هنجيان دلما هم نجان نجم سولو هم نجم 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 ama bilayska iyo saldhigyada iyo inay rubuud garayaan oo ay maaragtay dadka inta badan way iska dhayalsadaan oo qofku marka wax ku dhacaan uu hawliisa kale iska qabsadaayo sidii uu ku heli lahaa rekordkiisa yar iyo muraayadiisa ayuu ku ka shaqeeyay laakiin maxayday bilayska ma ogeysiyo wax laga yaabo inaanay bilaysku war badan ka haynin marka markasta oo walaal bilayskuna ay war kalaan de iyaguna inay hawl galaan bay maaragtay noqonaysa dadka marka waxaan leeyahay walaal bilayska iyo saldhigyada idinkuna la xiriiray de bilayskuna hala shaqeeyaan dadka oo waxay dhacdooyinka markii la soo maxayday dadku soo ay ay soo ogeysiiyaan walaalayn iyaguna si maaragtay deeja jaban ula shaqeeyaan weeye niyow dhorto waxaan fariin u dirayaa laba qoloba fariin baan u dirayaa bulshada dawladda fariin baan u dirayaa oo dhorto waa nabadgelyo darro soo korodhay oo loo baahan yahay in wax laga qabto oo liba talaabo adag laga qaado waayo waxa weeyaan waxani waa hanti intay ku geysanayaan baba ka daran intanay siisanayaan iyagu haa dawladda intaas aan u dirayaa waxaan leeyahay horta si adag ha loogu hawlgalo nimanka talaabo adagna laga qaado Xamse Xayid CBA TV Hargeysa
وفي أب وابلكيشن عصري أو كا قبطر عيادي إذا نمانية سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالات تايت بانجي غف إيادي جزجاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيف وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.